faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxyo iyo weeraro toos ah oo xalay ka dhacay magaalada muqdisho abaar 12:10 qadar 4:15 oo saqdii dhexe jug xoogan ayaa laga maqlay guud ahaan darafyada caasimada muqdisho Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku galay saldhigga booliska degmada Kaxda oo xilligaas aanu ku jirin howlo sidoo kalena ciidan aysan ka barqabin waxa halkaas ka dhici doona daqiiqado kadib intaas kadib koox hubanaha ayaa waxay bilaabeen weerar toos ah oo dhaxmaray askarta saldhigga iyo kuwa weerar ka soo qaaday kuwaas oo ugu dambeyntii keentay in saldhigga lagala wareego ciidamada dowladda inta uu socday dagaalkaas ayaa waxaa sidoo kale rasaas kale oo xoogan laga maqlay deegaanada ceelasha biyaha xaaba cabdi carbiske laasiinka dheer oo guud ahaan soo gala muqdisho 20 daqiiqo kadib iyadoo uu socdo dagaalka kaxda ayaa mar kale jug xoogan laga maqlay dhinaca bari ee muqdisho saraakiisha ciidamada ayaa daqiiqado kadib wariyay in madfac lasoo tuuray sidoo kalena isla daqiiqadahaas la weeraray guddoomiye ku-xigeenka amniga hiliba oo degnaa deegaanka daarusalaam ee dowladka muqdisho walow uu ka badbaaday balse la xaqiijiyeen xubin qoyskiisa dhaawac uu soo gaaray kaxda oo ah halkii xalay ee falalka amni darradu ka bilaabatay ayaa waxaa saacad kadib halkaas isaga baxay Al-Shabaab sida saraakiil ammaan shabeelle u xaqiijiyeen waxay kaxaysteen 2 cabdibile oo saldhigga booliska degmadaas laga lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa gurmadka u gaaray ee degmadaas ka howlgalaya ayaa bilaabay howlgallo lagu daba kacayo kooxda weerarka soo qaaday kadibna wadatay gaadiidka booliska qof ka mid ah dadka ku nool degmada Kaxda ayaa saakay dareenkiisa sidan ugu waramay waxa xalay ka dhacay degmadaas walaalow xalay markii 6 iyo bar ahayd ayaa waxaan ku soo baraarugnay oo ku soo baartay oo anagu jifurta nay kiciyay qarax weyn oo maaragtay oo dhulka jirjiray waa gartay marka qaraxaas baa markii qaraxu dhacay kadibna xabara ka dambeeyey oo xabara weyn oo lis weydaarsanayay weerarkaasi qaraxyo miyuu ku bilowday mise israsaasin caadi waa gartay waxaana ka dambeeyay xabadaha la weydaarsanayay xabadaha iyo xabadaha weyn ee xabayr ee bal weydaarsanayay kulli kulli ku noqday kulli dhaash kulli saligana kulli waa weyn waa laakiin oo dadka la wareegay marka dambe waa iska baxay kulli hadda waa iska baxay walaal markuu markii dadaw ka fushay marka uu erayba ka qaatay iska tagen wax dhibaato dad soo gaaray hadda oo shacab hadda ku jiro kama jira laakiin dhaawacdaar waa iska jira halina oo kulli askarina waa ku dhintay meesha waa gartay si gaar ah dadka shacabka ee halkaas degan maxaa khasaaro ka soo gaaray weeraradaas walaal dhaawac mooyo wax soo wada la sheegi kara doonto oo sheegi kara ma jiro laakiin dhaawac waa si jira oo si fudud oo soo wada ah gaadashii yar weyn kullu waa kullu magac saa meesha aad tagnay sadiga gaadashii weyn kullu waa kullu sid mooshay sadex gaariga qaatay dad mooshay ma la xaqiijiyay bur weyn baa jira bur weyn bur muruun baa jira bur muruun baa jira afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdi Fataax oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay waxyaabaha xalay Muqdisho ka dhacay dagaalkii saldhigga degmada Kaxda iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Hiliba ee gobolkani Banaadir Gaashaanle Cabdi Fataax waxa uu sheegay in laamaha amniga ay ka hortageen weerarkaas iyo sidoo kale weerar kale oo caasimada ay doonayeen inay shabaab ka fuliyaan waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo dhacdadii ka dhacday xalay magaalada Muqdisho xalay abaar saq dhexe laga bilaabo 6:12 ayaa waxaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay iyo kooxaha nabadiidka qolyo ka tirsan ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda oo ay saldhiggii ku weerareen waxayna ku waxyeeleeyeen dadka bulshada ahaa saldhigga ka agdhowaa iyo saldhigga naftirkiisa muhiimadda degmadaas loo weerarayna waxay ahayd degmada oo Burbriyaan dambe waday horumar dhanka iskaashiga dhismooyinka iyo wadooyinka oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku bogaadisay degmadaas kaxda horumarka iyo dhismooyinka ay sameynayaan kooxaha nabadiidkana waxay aad u dhibsadaan horumar iyo nabad meel laga sheegay waa sababtaas kaliya sababta degmada kaxda loo weeraray waxaana ka hor tagay geesiyaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca bulshadooda iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal faraha la isku saaray ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isku gurmaday waxaa la sii baxsanayay kooxaha nabadiidka ilaa gobolka Shabeelada Hoose iyo meesha iska galan gobolka Banaadir oo ilaa hadda geesiyaasha booliska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin
هول جالكاس سيدو كالي إسلاحالي وحا غاري قرحة لغو ويرري ديغان كد دار السلام و أساقنا كمي دا غوباها بلشيدة صوماليات اي هورماركو واركتو غوباها لغا برتل مامي سادو هورماركا كسو عدا مغالي دا مقدشو اسموينكا ودوينكا ايو النباد دا ايو دماشاتك بلشيدة ايو ايدو انتا سوايا وحا لغو ويرري دار السلام وحانا لديدين هاي النباد دا ايو هورماركا بلشيدة صوماليات اي كودا غاقدي غوب تاسنا وحا وحيالك سو غارتي dad shacab ah oo rayda oo gaaray ilaa 16 qof oo dhaawaca waxa u xanuun badan ilaahay uu naxristay laba gabdhood oo yaryar oo goobtaas ku dhintay ilaahay naxristay janahaas iyo gacanka aqdaran ayaa waxyeelaysay sidoo kale waxa ku waxyeelay ilaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida police military iyo kooxaha ka shaqeeya amaanka waxaan ugu digayaa bulshada Soomaaliyeed ماها wax cabsii nagu beeraya inaan maqalno dhawaaqa rasaasta waxa nooga qiimo badan in nabada magaalada Muqdisho ay sugan tahay magaalada Muqdishona ay tahay nabad ee kaliya waxa la dhibsanaa waxay tahay horumarka ay ku tilaabsatay magaalada Muqdisho dhanka amaanka dhismaha horumarka dhaqan dhaqaale waa intaas waxay kooxaha nabadidka ka dirayaan laakiin waxaan u balan qaadaynaa bulshada Soomaaliyeed goob kasto ay joogan in ciidanka booliska Soomaaliyeed marnaba ka dibceynin iyo ciidamada qalabka sida guud ahaanba marna ka dibceynin in dhiga iyo nafta ba loo huro umada Soomaaliyeed ilaa haddana ciidanka booliska howlgalkii wada labada degmada waa laga howlgalaya wixii ka soo kordhana waa idin la soo socodsiin doonaa insha Allah marka laga soo tagay intaas waxaa jirtay in isla xalay xilligaas oo kale dagaalka kaxda uu socday korontadii laga jaray xaafada ka tirsan degmada Kaaraan laamaha maanka gaar ahaan qaybaha kala duwan ee booliskiina basugada qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa markii ay bilaabay howlgal xoogan oo guud ahaan caasimada laga wada sameeyay gaar ahaan goobaha ay wax ka dhaceen waayadan shacabka Muqdisho dhagahoodu ma aanu maqlin weerar toos ah oo salig boolis inta lagu weeraro kadibna kooxdii weerarka soo qaaday halkaas ay isaga baxsato balse xalay ayay degmada kaxda ka dhacday.